gudoomiyaha cusub ee ur siyaasadeedkan filberri walbahri alturabi oo ino imanaya ee sida awgeed qof kastaaba heegankiisa ha galo ee wax laga yaabo gobolada dalka oo dhan ay waa laga soo dhaweynaya laakiin inagu inagu soo horeen yaban u maraynaya adiga war ma ku sheegnaade ha taadan uma baahdin inoo qabax xisbigeeyo nagata noo qabax xisbigeeyo war waa maxay war ma leeyo ninkan eegnimayo adar maxaa dhacay suldaan wax kala jeema jiraan waxaan ku wari een xisb siyaasadeedkeenni gudoomiyaha aan u dooranayna mid dhexdeena baa ka wari soo mid balkay maray taaga may garbo taaga may garanaysa adiga ha maxaa rahay suldaanki dadka hadaba hadana suldaanowdayda ku kalsoonayn suldaanowdayda ayay ka tago oo salaadinta kala u gal bis hadalku waa dhayaa waxaan soo dhaweynaynaa oo inoo imanaya sawaarada nagad suldaankii baa inoo imanaya waxa inoo imanaya gudoomiyihii ururkan aynu magacaawnay wuu soo dhow yahay hadal in saaxabka la garaaco soo dhawaada siyaasadeedkan gudoomiyaha ku meel gaarka ah ayaan ku soo dhoobayn doonaa halkan ah waa aniga een waxaynu halkan inoogu yimi oo inagu soo horeeyay gudoomiyaha aynu u dooranay ur siyaasadeedkan inuu hoggaamiyo oo inala jooga een waxaan ku leenahay gudoomiye ummadaadiyo ku sugaysa dalkaagiyo ku sugaya dadkaagiyo ku sugaya waxqabadkaagii gudoomiyenimo ku soo dhowow ur siyaasadeedka filberri walbahri alturaabi بسم الله الرحمن الرحيم وحويان ان الكرن وحانو اونيميد انو قدوميه اه ان اوركا او لاي ماغاوي وحان الكن اوغ مهاد علنيا امده هورتي ني سو دويسي طلبات dal badan oo soo marnay dawladda balan xiriir bay u leenahay waxaynu doonaynaa inaynu dalka yumadeena inaan wax u qabano waxaan loo baahan yahay goboladeena iyo degmooyinkeena kalena waynu tagaynaa xafiisyada ay ka furanayna waxaan u baahanahay meeshii naga qalloocdo kuwi hore naga qalloocayaa meel kasta toosino toosino aan dhamaystirnay inaan wada dhamaystirno dhamaystir ayaa dinkana ku maatantiin hawsheena inuu qabanaysa waa yahay gudoomiye waa kan suldaankii dadkana waa waka anigu hadalka babadinayo anigu ah suldaankii dadka maanta aynu ku soo dhaweynay alxamdulilahi rabbil caalamiin gudoomiyihii urur siyaasadeedkan filberri walbacri alturaabi macalanaga haddaba dadweynuhu uu mahadsan yahay waxqabadna waynu bilaabi doonaa waa kaa inoo sheegay inuu dalal kale oo caalamiya iyo dowladaha dabadda kuwa jaarka kuwa inaga fog intaba uu xidhiidh lasoo sameeyey marka wuu mahadsan yahay gudoomiyuhu soo dhawow gudoomiye wariyaa qol waran ay mawran khayre laa baadi qol iyo odayaashii ugu waaweynada ururkaas asaasabad kamid haydeen maxay nimanku kugu wariyaan la xog intii baan hayo waa la iga eriyay yaan ku waramo wax aniga awlba dhowdhowbayni wax jira ma ahayn arimid waa ta war wax jira kalsoonida nimanku kala noqonayna kalsoonida hayo barraxmaan u hayo balbashi walba waxa ma ahayn yaa waxa weey waxa weey nigu baa dhowdhowbayni kalsoonida nimanku kala noqonayna kalsoonida kala noqonayna wax jira ma war number niyo haa niyo wariyaa waa aanka ayaa ablor sudan gura magaru maal gal ku jira sudan tuwa de gal gura gal sudan kaay sudan do badin ki badas ki gari kan la ay ta gari oh sagi maal gal ku jira me waran ku jira ya ku jira da gari ki bashtagi ya abu ala sudan tan mura ala mesh mura dole as de gair dole walay sudan ha in ka soo baat in ka umahay wali ka wali subax wali socon jiray ma halkan ugu jira ma hoolbu ku jira ku soo baxay walaal meel biir jira
war hayb halku jira hawsha doonaysa halku weyn bo haya waysha doonay war badaysa halka ka fasanayd warbaniyo itaan kan eega nimay wadare adigu waxba lagu weydiina waxa lagu jira ama waan arag ama halkan uu ku jira lagu dhe ama kuma jira lagu dhe jawaabta ma fuusin karayo maxaad si karay jawaabta masuul danki ma weydiin mustaqbalka si karay waxa uu doonaysa sheegay waxa uu sheegay isagoo sheegay asan kugu sheegay ina armaya taba warni yoodi kan maxay taa ka isagoo nimay wadare gaariga wadare war anagu sidaa isku mid hisu baan telefoon isuma soo dirro waanu isku wanaagsan arriba ka yar doonay meel kan ugu jira hadaba cidna hayso tilmaami biil meel jooga inay tilmaami biil telefoon la lahayn telefoon warni yoodi kan maxay taa ka isagoo nimay wadare gaariga wadare war anagu sidaa isku mid hisu telefoon isuma soo dirro waanu isku wanaagsan arriba ka yar doonay meel kan ugu jira hadaba cidna hayso tilmaami biil meel jooga inay tilmaami biil telefoon la lahayn telefoon ka wacde dabka yar dhacsanaad ayaa dadka halka ugu jira dadka meelahan balan oo loo meelahan laga dabaystay haddii taxan kan iyo moobilada halka laga dabaystay waxa kan waa maxay wariyahay suldaanki ban yar doonayay magaal halkan ugu jira suldaanki ban doonayay kaaga dhigine yey kaaga dhigine adigu ma taa laa ku sheego ma daan ku sheegta ma suldaan baata yaa wadan suldaanka ku maraya ma wadan suldaanka ta ka sukaysi haa ama wadan suldaanka ka sukaysan la hor dhiga eega nimay adriya wariyahay magaal halkan ugu jira waxaad uga baahantay faasiyad arin yar baan kale ayaa aniga waan soconayaa waxaan hawadayaashii la shaqeyn jiray deesiga yar dooniye hal nin baa aniga yiriisa tilmaamo waa aniga ninkii calaamadu si calaamadu ma lihid meel kale ku jira calaamadu ma lihid war waa yahay waa war naa waran buguud nin aan waran nin aan waran ma jiro mid aan waran buguud keen haa duu taas ku yimid isu tilmaamo aadna ma hurdadaga caadi gaadi isay ku yimid aan waran keen oo ila dad kale u sameystay waa yahay een imag meel kale ku jira inaad hadal kubo way ugu diiday haye meel kale ku jira walaal ka soo yagin jooyin kale ma kala habeen wax ka sugeeya baan ma ni weyn hayniyo la aan si nu weyn la hadlo suldaan kim ah suldaan gabi jeli salaam alek suldaan ana ku yirtu li walaal muwa maxay hawl baan u haynaa si hadan ku yirtu li isla waxa kale haad la weydiinaysa shaqaan u haynaa hawl baan u haynaa ariyaa hadan ku yirtu weyn waxa kale soo yirtaagniyo maxaad leedahay wariyaa wax kale ma lihi een dawaynagii anigu aan igu gurigii bii haddaad iibisayna bal ma fulin yahow islaada bal islaada liya lamaaragta kaalay anu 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 aan igu gurigii bii haye urgan sameeyna waynagii iibini waa garta sultaanimadaadu ma adu sultaanimada waa diga qaatay aniga maxay nafa ee waxa ku nafa ah xaanu ka garanayda wax ku nafa de maxaan sameeyaa anu isaa sildee orado waxa gaan iska casilaa haysta anigu hadaa maxaanu ka garay reerkiina u yeedho shir jaraa'id qaba waxda ururka waanu ka noqonay war waxba oranmayno taa hadalka ma joogey anaga meel uu noo dir ima meel aan kuu diraa baanu hayna wariyahay war ma kuu sheega hadaba suldaannimadaadan umadda aanu kula yeelanaya ila tan war suldaannimo la wada yeesho lama arage annaga dad baan la doortay mas-uuliyad baanu sinnaa xil baanu sinnaa oraladu meelaha qabo kaale maxaa toota dad bay doortay dad kor imiyaan aniga ahayn oo kii ku doortay ee ku sameeyay war halka ka baxa ku tiigaalini aanimadan iyo waxan ka baxni hawshan way dhamaatay yaa ku doortay nee dad baan la doortay maxay ku doorteen suldaanka dadka anagu ma baahnaan aanu markaa maya dadkuun baad ka mid tahay deenna sub hadaad sidaa u hadasho waa tii suldaankayga aniga shaqo kuma idin anigu kii ku doortay baanay kii ku soo saaray baanay waxay gaban kugu kharash gareen wallahi suldaannimada inaad la dhaqaaqayn iyo bilaag warood nagata waxaan roonay kaali suldaan horta kaali iyo hayga tegini warood nagata horta kaali suldaan hayga tegini kaali waxa u baahan hoynaa iyo iyo horta ii kaali iyo iyo horta ii kaali iyo iyo socod horta iyo ii kaali socod war tuug kaali dee suldaan abli wax naga haystani may waayagheen abli wax naga haystani may waayagheen kii alaalay kaad soo saartaba inuu cidna kaaga dhaqaaqo intaad dadku oo dhan u jaajaamiso u rogto wax walba ka samayso ayuu hadhowta ku wadhay maanaad maadigaad maalin walba miyaanaan anagu kaba ilbaxaynin mid nagu guuro miyaanaan ka ilbaxayno hadhowna cidna nagaga dhaqaaqa yaa xoogiyagii iyo xoolahayagii iyo maskaxdayda bisay ku damiyo maanaan cidna nagaga dhaqaaqaya wallahi billahi tallahi wana suldaanimadiisa wax kale ka dhacaan.